السلام عليكم بكلة ما أي محل ده عبد موسى واحد نحى قف عصب وهذيك اللي كوا عصب ما شاء الله بكلة هنا استعجلنا وحواي ده دي كم مدن بيجي وانتي ambassadors diplomats community leaders شيوخ تدنا أول بلد جوا ويجا مدن انتي يسوي استعجلنا لكن waxaan u istaagay inaan siiyo wax aniga ay ila noqotay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo community leaders ee UK aan la wadaago and janis fi ambayn ee inta inaan hortiina intaan u dalbo sharaf leh aan la wadaago waxa igu jira runtii waan u arko halka bulshada inta halkaan dibowdan kan tii waxa ugu dhaliyay waxa ahayd anoo kaliye meel iska fadhiya ayaan wax ku fikiray in ay sax tahay in shirka lagu qabanayo inta aan qayb ku yaalno qof aan qaan markaas ma jiro cid aan goyo la xirga ma jirto ka bacdina waxaan abaaray what is the right protocol waxa sax ah aad samaysan muxuu yahay inaan la xirga foreign officeska cid kastoo shaqo ku leedahay ka bacdina wax yar baan waxaan ku soo aruuriyay linki badan oo ah cid kasta oo arrintan wax ka og ama shaqo ku leh taas waxa ii sahashay aniga oo isticmaalaya luqadii loo baahnaa janalkii loo baahnaana u maray inaan helo jawaab degdeg ah oo fiican oo aniga isxoojinaysa fakarkaygii ahaa inaan xaq leeyahay markaasaan waxaan isku dayay marka dadka idinkoo kale aan la xidhiido balse qofna ma aqaani falilaahi alxamdu waan isbarnay kulligiin in badan oo kalena waa naga maqan tahay waxaan ka cudur daarnayaa dadkii inta aan ku casumay afartii bisha maanta waxaa jira doorashooyin wasiirka afrika aan casumay waxaan casumay axmed salomon from jatam house waxaan casumay michael wallace from ucl department of international development waxaan casumay UK Save the Children CEO ninka ka ah waxaan casumay iyo dad kaloo fara badan oo noocaas aan casumay laakiin dhammaantood waxay iga cudurdaarteen qaar waxay ka soo waceen Dubai qaar Amerika iga soo waceen qaar waxay ka soo waceen Uganda ma imaan karnay jaheen wasiirkiina wuxuu ka cudurdaartay iyo ninkii parliamentary committee chairmanka isaguna wuxuu ka cudurdaartay sida imaan karna doorashada oo kala jirta fine waxaan aniga aada u xiiseynayaa inaan isu kaliyeysano oo aan meel aan maadaama intaas aan sameeyey intiina ii sax ii noqotay waddadii aan u maray saxa ii noqotay ayaa waxaan go-aan ku gaaray inaan idinka idin la wadaago anisaan u arko inaan bulshada u hogaamino UK joogta marka laga hadlayo sidee loola diirgelayaa waddanka UK waxaa laga yaabaa inaad kulligiin iga khibrad badan tihiin intana aan muddo inaan istaago laakiin baa wax igu jira bliis iga dhegaysta si aan idinla wadaago intaas keliyaan ugu dambaysha okay waxaan rabaa qof kastaa inuu na matalo any one of us can represent us ma xuma any one baa na matali kara waxaan uga baahannaa qofkaa inuu nala yeesho close coordination iyuu la yeelanayaa community leaders like you nala fariiso nala cashay waxaa tidhaahdaa waxaan aadayaa meel shir baan aadayaa waxaa ii yeeray wasaarad hebel waxaa ii yeeray council hebel waa fiican tahay dhibaato ma leh markaasan waxaan ku dhahaynaa walaale annagoo degan south west london waxaad noo soo weydiisaa waxaas adig ma tegino you have the connection adaa linkiga haysta adaa connectionka haysta waxaa iyo waxaa yaarabna ka rabnaa in loo soo weydiiyo intaa marka la helo waxaan u baahanaa advice inaan helno aan qofka advice siino aan la talino waxaa noo soo weydii waxaa noo yeel ka bacdina su-aalaha rabno marka aan weydiino qofkii cid walbaa markaas sidaa titleka aan ula shaqayno waxaan ka sugaynaa qofkaasu inuu na siiyo feedback su-aalihii masoo weydiisahaa qofkaa la kulantay yuu ahaa hebel maxaad ku tiri community south west london waxaasay rabtaa ma ku soo diiday musoo soo ogolaaday waa soo diidaa waa soo ogolaaday well and good the action bay leedahay
dadka community leader iska kasoo qaad South West London and West London ama kaashu tiray waxay leeyihiin qof iyo mas'uul baa tahay meesha mas'uul ka tahay waxaan u baahnayn in aad clarification naga siiso wixii aad noogu diiday waxa community ga u baahan waa wax sax waay oo la samayn karo ana wax fiican waa samayn karo waxaan u baahanaa marka innaga inaan haysano shirar periodica dadka community leaderska ah shirar periodica oo intii la ballama la yidhaahdo dadka degan inta oo community hogaamiyaasha yimaadaan aan wada cashayno maxaan u baahanay waxaan u baahannaa specify aan ku samayno any one of us marka inuu yidhaahdo anaa hebel connection la leeyahay usii hebel baan la hadli karaa ama wasaaradsan la hadli karaa anaa caadiy okay waxaan dhimaan kaa qorna kasoo qaad qof baa loo tegay waxaan ka codsanay wax wixii wuu soo diiday waxaan raadinaa xisbiga uu yahay haddaan ogaado xisbiga uu yahay waxaan u qoraa waqad baad jeermaankiisa waxaan leeyahay dhulka soomaalida oo meeshaa tegan waxaas idinka codsadeen xisbigiina qofkaa dhowan uga shaqeeya waad naga diideen ogow doorashada dambe ma inoo taalla operator fiican waay la saari karo oo anaa korkaas macnahaas sidaas haddii baraysha lagu saaro waxay noqon karaa marka dad waay ah oo laga boqo oo magaalo walba iyo waddan walba xisbiyadu waa isu ujeedo aynu markaa sidaa baraysha u saarno gruub jiro adag noqono okay hadalku waa idinku dheereeyey waxaynu u baahannahay inaan is aragno qof kastoona matalay inaan aragno shir buu tegay schedule buu haystaa consult with the community please I don't mind taadkaa wadatid haddaad groupkaaga magaciisa ku tag haddaa rabtid qof ahaantaada ku tag laakiin adigaa haysta journalkii ama adigaa linkigii leh qofkii la hadli kara safaaradda maraykanka safaaradda canada safaaradda sweden wasaaradaha councilada anybody adiga linka ba leedahaa noo ima waxagtadaada waxa iisoo socda shir aniga groupkiigaan brom anigu kuu didaya groupkaaga inaad promote garayso you can promote your group waxaad doonta promote garayso laakiin anaga su-aaleena bliase noo qaad anaga waa jirna su-aalaheen noo qaad noo weydiin waxaan qabnay okay consult with us shirkii baad aaday ask questions for the community su-aal noo weydiin annaga bring feedback nala fariiso feedback na sii intaasu waa istraatiijiyada aan jeclaan lahaa in lagu engage garayo dadka soomaalida inta degan iyo dowladda UK feedback iga soo noqday shirkan waxaan ka raadiyey ayaan idinla wadaagayaa waxaan la hadlay gabadha shirka lead organizerka ah nina larsen waxaan la hadlay carlin boundary waxaan la hadlay nicole crisel oo ah head of UK foreign office team gabadha haystaan la hadlay close maxaa la constant and close waxaan lahay consultation baan wada lahayn oo ku saabsan warqadii ugu horreysay aan u qoray oo ahayd waxaan rabnaa shirkan inaan dad ku yeelano maadaama inta aan deganahay way socotay gabadhii madaxda ahayd waxay ugu wareegsay gabadhaan kale nina tagas ufadita masajka isoo dirtay waxay tii gabadhaas nina la hadal ninaan la hadlay nina ilaa iyo dollar sifican bay ila shaqeynaysay waxaan isla gaarnay heer ay tidhaahdo liis noo soo gudbi waxaan isla gaarnay liiskii inaan propose gareeyey aniga mayna aqaanin qofna malinka aqaanin dhanka telefishinka aan ka arkay qaar ka mid aa iskaga qoray aadan mataan iyo oo community leaderska ah oo iyaguna ay sifican yaqaanin kuwa iskaga qoray waa ugudiyey daraatii ka horeysa waxay igu tiri waxaan rabaa cabdiyo inaan kula wadaago next week liiskii ugu dambeeyey oo dadkaagan qaar ku jiro oo meesha dadka tegi lahaa shalay baan wacay shalay waxay igu tiri dowladda soomaaliya ayaa waxaa dha qabanqaabinaysay shirka 11-kana waa head of status lama tegi karo oo dad community mitega laakiin shirka side maxaa laa side eventiga oo 11-ka bisha ayaa dad lagu darayaa ayaa dad lagu darayaa bay tiri waa fiican tahay waxay tiri liiskasaa kula wadaagaya shalay markaan la hadlo waxay tiri liis kula wadaagi karo maxaa dhacay baan ku yiri waxay tiri data protection act data protection act awgeed liiska lawyer baan la tashaday oo kulama wadaagi karin ha okay waa fiican tahaan ku yiri waxaan markaa design gareeyay muqaday fahmayso waxaan ku yiri waxaad markaad ileedahay runtii waxaad ileedahay qof m b ah oo intuu xaafa tegay sameeyey
campaign sameeyay in la doorto rabay. Markuu baarlamaanka tegay lagu yiri dadkii ku doortay ma lagu siin karo magacaabaya lama siin karo. Waa ceeb, wax ceeb qaba. Intaa markaan ku idi waxaan ku yihi qofkaana meesha ma tegi karin haddaa aniga joogin. Marka intaa ku idi waan nuuli laasa hadalka quotation way, waxaan idinshahay wax beena maaha quotation way, I'm quoting her. Waxay tidhi you get me there, I'll get that to you. Maxaa foosigareeyey, waxaa foosigareeyey muddada aan kula hadlay oo aan muddada fahmi karto. Su-aal kalaan weydiiyey, waxaan ku idhi at any given moment haddii waqti waqtiyada ka mid ah bulshada soomaalida oo ingiriiska degani qof foreign office ka shaqeeya ay aan jeclayn suu ula dhaqmayo, maxaan sameynaa? Waa obvious question, waa complain. I know how to complain and where to complain from foreign response. Waa arkay, waxaan arkay, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo xataa kaas ma ogahay. So if you misbehave when you're dealing with us, macnaheedu waxa waaye we complain about you, which means I can put pressure on you haddaa aniga joogin inta adigu ma joogi lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aad idinka codsanayaa qof kasta oo idin ka mid ah ama dadka kale oo la shaqeeya communityga, haddii aan promote garayno ideada oranaysa qof kasta waana matali karaa, qof kasta waana matali karaa, provided xiriir aad samayn karto. Haddii aad xiriir samaysid oo right journalist ahaysid oo xiriir ku samaysid, please na soo wac, wax kalaan ku dara, halshiina ku darya. Waxaan u baahanahay wax loo resource sharing. Haddii la abuuri karo database isku xiraya dhammaan gruubyada jira oo intii la sameeyo website la dhaho, ciddii website-ka wax kasta oo iyada gooni u samaysato dadka la sheer garaysa tick baa la siinaya, bonus yaa la siinaya. Systemkaas website-ka wuxuu generate garaynayaa who submitted most information for the community. Haddii aniga waxaan South West London ka sameeyey oo aan dad ku tijaabiyey oo fiicnaaday aan kula wadaago oo aan meesha soo geliyo aan dhaho kan xaggaan ku abalaa kareeyay ninkuna West London ku isticmaala, please, the more information you provide to the database the more system will generate. Wuxuu dhihi karayaa sida markaas kor uqaad qofkan 2 star C 4 star C ilaa maalintaba aad noqonaysid the best group oo ah Somali community in the UK groups. Every month ina qofka ugu sarreeya waa in la recognize gareeya la qofkaas ina ku fiican waay wuxuu nala qaybsaday wax walba information u hayay. Individual ina u kala socono oo nin walba 10,000 ama 5,000 oo grantee meel ka dalbado, haddaan aniga helo 10,000 oo aan siin karo sagar ururkeeda inaan meel soo geliyo waxna sagar abbaa abalaa garay, and that's how to do it quickly. The more valuable information you provide me in the system at the website kaas oo samayo waa la design garan karaa, wax sahla waa la design garayo. Anybody, any group in the UK wuu kasoo qayb gali karaa. Haddii hadaan rabno inaan samayno aniga go-aanka ma lihi sadtalay iga tahay, laakiin resource and information sharing waa muhiim. Okay, hal tusaalaan siiya qof baynu doornay cabdimalo kale guddoomiyaha guddiga jaaliyadaha UK. Waxaan rabnaa intaan fariisano kulligeen inaan u yeerino terms and conditions kulligeen. Cabdi Cumarow, waxaan kaa rabnaa xafiiska intaan fariisatid community walba oo UK ku taala oo Soomaali ah inaad 2 week ama 10 bariba hal maalin waataad what is your problem, how can I help you? Oh boss, waxaan u baahanahay waxa wax ka ogaano. Okay, that's the right channel, go there, good, send that email. Waa fiican tahay jeneraalkaas aada meshas wax ka doonta information isagu uu qaybiyo. Cabdi Cumar ma yahay qofka la dooranayo, lisi Cabdi Cumar ma yahay qof diyaar u ah, ma yahay qof diyaar u ah inaan shuruudaha wax ka mid ah inuu mediada waco. Aniga LBC baan wacaa, markay Soomaali soo qaadaan baa wacaa, dhan gaaladu waa istaajiyaa baa wacaa, may kadaa been baad jeegtay, ma taqaan Soomaali adiga, how much do you know about Soomaali dhaha, ma garanaysaa? Waxaan rabaa qofka noo, aniga ma raadinayo shaqadaan, hadda waxaan idin sheegaa maqla, aniga idin sheegaa kaas
aniga ma raadinayo leader inaan noqdo, howlo kale iga badan baan haystaa. Dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya shaqo u haya, shaqadaas waa shaqo private ah. Community leader ma noqon kari, mana ahaanayay, laakiin talo un baan siinayaa. Cidda loo doorto ama cidda propose garaysana waxaan rabaa inaan backup siiyo. Isagoo waxaa tiri Cabdicali, I want to approach, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, how can you help me? Way runta iga tahay, yaan u sheegiya aan ku samayn karo. Hadalka idinku badiya qaalig ahaada. Cabdicali, aad iyo aad u mahadsan yahay taladiisa presentationka isugu jiro. Haddana waxaan usii gudbaynaynaa iskii labaad oo noo jeedin lahaa presentationkeena. Waxaan kusoo dhaweynaynaa insha allah bastor soro iyadana aan kala hadasho sayno inaad bixiyo oo meesha barnaamijkan ugu taltashay laysoo kubay insha allah. Aniga cabdi waxaan isbaranay bil ka hor baan isbaranay shirkii UN-ka ayaan isku baranay. Marka wuxuu igu yiri marka shirarkan uu ii sheegay iyo shirar kaloo dhici doono oo la qaban doono oo Soomaalida inay wax wada qabsato la rabo. Marka waa iga yaabiyey, waxaa jira wuxuu iga yaabiyey weli ma arko qof Soomaaliya oo igu yiraahda waxba ma ihi waxna ma rabo. Intaasaa iga yaabisay. Sidaas darteed marka xariir baan la sameeyey oo waxaan bar shirarkan aad sheegaysay iyo sidaan uga tashan lahayd baan rabaa inaan haddaan wax wada qaban karo inaan qaban saasaan ku soo galay aniga meesha. Wuxuu igu yiri marka cabdi waxaad ka hadashaa deynta arrinta deynta Soomaaliya. Waxaan ku yiri deynta kama hadli karo sababtoo ah anigu ma ihi economist ma ihi. Waxa loo baahan doona qof ku takhasusay dhaqaalaha. Shaqadaydu waxaa weeye labo. Shaqadaydu waxay ahayd marna diplomaat, marna waxay ahayd daryeelka jaaliyadda, daryeelka oo dadkii halkan yimid bay ahayd. Marka waxaan yiri arintaas ama waa ku celceliyey, wuxuu igu yiri maya, waxaan rabaa maadaama ay kugu kulushahay inaad ka hadasho. Information fiican la waa isiiyey. Waxaan ogaaday marka arrintu inayba tahay wax qof kastaa ka hadli karo oo Soomaaliya. Horta marka u horeysa deynta Soomaaliya lagu leeyahay waa deyn lugaha ka xiraysa. Waxaa su-aasha waxaa weeye meeqaa lagu leeyahay deyn Soomaaliya? Waxaa lagu leeyahay 5.3 bilyan oo u dhiganta 80% waxa la yiraahdo GDP domestic product domestic production waxa dalka ka soo baxo oo dhan markii la isku dhigo 80% ayay u dhigataa deyntana la kuleeyay. Haddeenu mooska iyo caanaha iyo xoolaha iyo hilibka iyo subaga kulli isku darno deynta la ku leeyahay waa 80%. Marka yaa ina ku leh waxa deynta ina ku leh horta waa inaan ognahay. Waxa ina ku leh International Monetary Fund IMF walada la yiraahdo iyo World Bank koo. Waxaa kaloo ina ku leh qolo la yiraahdo koox la yiraahdo Paris Club Creditors safiirku haddii waa yaqaan oo ka shaqeynayo. Waxay ina ku leeyihiin marka IMF-ta waxay ina ku leedahay 800 oo milyan bay IMF-ta nagu leedahay. Paris Club Creditors waxay ina ku leedahay 2.3 billion. Yaa ka mid ah Paris Club Creditors? Yaa ka mid ah nimanka dadka deynta ina ku leh? Waxaa ka mid ah US, Italy, France iyo Ruushka. Waxay ina ku leeyihiin 2.3 billion billion. Okay, goormaa deyntaas qaadanna waa ku xigta 70-yadii iyo 80-yadiiba qaadana deymahaas kala.
مركا محيته هاي حد أنت هالكاس جارسية واحد جارسية ولا عقل وقرطي ما دام تطبيق يلا بعدين صنو عند ولد جرينين لعقت وقرط واحد ترى واحد اللي يراه هذا penalty interest لعقت بعدين صار ما كسر قاعد بقول دور بعدين متي هذا وقت جيب الحين ويدي بقول بقول بعدين متي وحال جوجي طبعاً بقول كي طبعاً بانكو صار يا سنتك أو interest وعند الحين ويدي مركز دم بروح على بقول كي هتقريني يا بقول كي يطبعاً كي percentage كي هذانا طبعاً يق بقول يطبعاً بين قريسا العقد interest كعند الحين يسا بقول كي كلي على بقول كي هتقريني بقول يطبعاً كي وأنا سعوني يسا تاسع إنك بعده يا عفنكره يا انسى عفنكري وحكروا الدين لكل وكبوا ذي وحكروا الدين لكله وحدين لكله كويت سعود عربية African Development Fund يو حكروا الدين لكله دولة كلو عربة واحد كده مركز الدين هو على منه نوع ولا عفين كرايو غلظه كقوله ديت ريليف بحلي رهادو أيه كوسا ما ينكرن قارن ملا عفين كره وح كست أرضع ذق بحياشة دين أنا كله ذق مهلوال دين واللون بحلي رهادو مركا أي دين كعفين يان waxay ku xirayaan shuruudo dadka hadda deynta aan kulay waxa la yiraahdaa conditionality hadda saa samayso waan ka cafinayaa ama qaar baan ka cafinayaa shuruudaha maxkamada hadii ay for example ay dhahan talyaaniga iyo ruska iyo fransiiska iyo african development bank haday hadda ina dhahan iyo saudiiga iyo kuwait haday ina dhahan وأيدين كعفينينا وحال عقل جوب حنا يا كله سدي راس ما ينلها النظام لينو كعفيو أيضاً العقب على ربعين لاهرو علشان برنامج كي إناد إن رجع هذا مركا عايز مفتي إيه World Bank وبحير هادين إن حير هادين أنا قدينتي أنا ما عفنينه مرنا إلى يوم القيامة لكن وحا إذا كلاش غينينا كوان كالي وحا سمينينا لقالي كوان كالي إذا كو عفيانو أن كوها بينو بان بحين كرنا وحا يابلي دولاد إنجليز كو كمتش دو وحا إنفرميشن كوحا كأخري إلي سن دولاد إنجليز كو كترين dadka ka deynta lagu leh haddana waxa ka hadlahay arintan oo wada oo shirka wada waa dawladda ingiriiska marka ma garan sababta aan dawladda ingiriiska uga yeelan weynay dawladda deyn uga qaadan weynay 78-aad iyo ka horba ma garan deyntu waxa la hada mid kale waxaa jira deyn la yiraahdo heavily indebted poor countries initiative qoladaas heavily indebted kuwa deynta hoos ugu jira ma laga cafin karo iyada ma waxaa jira lacag kale oo IMF bixiso oo kuwii gala heavily indebted poor initiative ka IDA marka IDA ma helaysid hadaa tahay wadamada godka hoos ugu jira laakiin hadaa kuwa kora tahay IDA ayadoo deyn lagu leeyahay baad qaadan ka dhaadeen iyadoo lagu leeyahay mar hadaa noqoto
member كميد آه poor heavily indebted poor countries initiative initiative كاس عايدة وعمل كقاعدان لهاي لعك هداد الهوس يقدرين مالك إنه قمر كم مال كي بقدرني هذا واحد هان أنت وحالي يرد على عكتاس International Development Association أيضا وحنا بحية World Bank مركب World Bank وإنا ما سينكره وحبا أما إنه إن محو هاي ما دام أن قول شنطة وضنا وهو سيسا دينت إنه كمل ما حلو به هي مركب حلو به هي العقدة إنه كل أروح تيجي واحد يجينا دارز العقد أريز حتى دي أساس هو استعمال العقد دي اللي هو ويا شو جارك بالحين ويدي وأريز يوم هالتانو وسيد يقول وأن أريز اللي هو قولي محمد تلفون هلا هم مركب شروطها هذا اللي نقول حري وكنت شنال تيجي أنك هل هاي وي واحد يجري horta markuu u horeeyay lacagta IMF ka oo 800 milyan ah ayuu waa bixin iyo waa bixin laakin kuwan kale oo the Paris Club iyo dawladaha Carabta iyo African Development ayada xal baa loo heli kara waxaana la sheegay dhawaan shir lagu qabtay Nairobi ninka Africa director ka ah oo la yiraahdo Samba tiyami wuxuu yiri waxaan kala shaqeyn karnaa in dawladahaas qaar kood ay la ama kulligood ay ka caafiyaan Soomaali diinta laakiin shuruudaha ku xiran hayeen waxa la yiraahdo dawlad walaal waxa daabacaada lacag cusub daabacaada lacag cusub lacagta hadda in aan ku isticmaalo waxay sheegeen boqolkii 98 inay tahay false min ta kalena ay tahay lacagtii ka hadhay dawladdi dhexe central government ka Soomaaliya ka hadhay boqolkii inta ka hadhayna ay tahay lacag oo hadda baabacday oo burburaysa marka in la bedelay noqonaysa marka daabacaada lacag cusub dawlad wanaag iyo nidaam iyo central bank Soomaaliya oo habeeya nidaamka lacagaynta lacagta إنه كنترول على شان. لعكتاس مركا إن لجوه شيء يويه. exchange rate كا. شيلينكم انتهى دولار هلك شيلين هلك دولار انتهى شيلين بقى كذا كذا. هذا نوع إن لجوه شيء ما واحد ربطها مد مرنا دعية مرنا كعية سيدا هذا بنك وقرنا وقعه مرنا قدعه. بس واحد ربطها fixed قيمة. أو لجوه شيء ما أدوني سه. okay ka soo qaad hadii la yiraahdo 200 oo shilin waa 1 dollar ka soo qaad haddii tan hadu waa fixed ma bedeli kadid ilaa hadana nidaam kale la sameeyo 200 baad ku qasbantaa inaad ku gadato xataa hadii lacagtaadu kacdo you see okay waxa kale oo jirta corruption ka masuq ro meesha ka baxay waa shuruudaha ka mid tahay waa afar shuruudood daabacaada lacag cusub nidaam lacageed oo effective ah oo currency ah xaqiijinta dawlad wanaaga iyo iyo in la bixiyo deynta aruurtay deynta aruurtay oo IMF ta in la bixiyo ama la bilaabo in la bixiyo oo lagu bilaabo raad-raad in loo bixiyo okay waxa kale oo loo baahan yahay baa la yiri nidaam dubo habeyn total ah oo dhan oo la rabo inuu nidaamkaas socdo oo central bank uu ka yahay baartay wado oo sharciga u dajiyo yaa laga rabaa IMF waxay dhaheen taas waxaan ku caawineynaa
سنترال بانك أنا قاعد أعاونينا. سيدان وش هي جاي دولة إنجليز كل نقوم على العقد كم تطلع إنفورميشن كان هيو. أما الدين كم أنا قاعدن أما ما أيان ربيني نسيان. وحكلو يابله. مرك الدين تان للسين هيو تضبط تنيت كي بس سؤال وحب بدنيت بهيد. وحان هين أنا قاعد فيلو روس. روش كان صاحبنا هين قربي قال ما أنا هين لكم حي سوي الدين له سبب طلعتان نروسي أو نروجلي الدين تان أنا قال روش قرب أكو هينا أنا قم بفهمين من ده وحي هيد مستقبل دمبة إن أخن تان صو هذا ما أنت جوكت إن أنا قار نل قارسيو ما فهمين مالك أوكي الدين تبحي كين إيسا ما قاعدين كديد لون أما الدين كلام ما قاعدين كديد إلا ما الله عكتر بحسه آية مفتة يوال بانك ما كعفينا يعني واحد يقول عيسى وحى إيمانه يا شغال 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 الآن بإيمان عيسى وحى إيمان عيسى تعليل الآن وحى إيمان تعرف ما الآن وحى إيمان عيسى إن إسكهوري مات حجر الشعب يقول مركب قالوا حماده خلخل بإيمان إياه وحا إيمانا وحا ليرا هذا social strife يددك إنا يقدودان دورد إن الغقعه إن الأسباب إيه آه وحا دعي سوابالي كدعي هذا دون مودين دقالكو إنو إسكار دعي دقالكو لقالو كدعي كمرد إن إسنعيب إسكو هرماتك شعبك كالسوني درو وقفك سواماريك ويرا هذا حكومي يلان ميشار إسكا تهريب مارت أياما يورب إسكا قل محاولو سمعين كرنامر أنا سمعني نادين شيء أنا قصدي على التهي. لعكت World Bank هي IMF توه بحنينا. أوكي سأشوف حاو محاكم بحنيسا. أوكي. سديت بقوله مليون ما هالعقبة ذا. ما أنت أو ما أنت جوكت نصيب كان. جال يدا. بالعكت أروينيس. دياس برضه أروينيس. قبل دولة ذهب كي قضي يام دولة دولة وحى إصوات توك سنة كده إصوات توك سنة إنسان سدي ده بقول وآية مفتة يوال بان وإسمه ماري كحرود سيدا كلية كوبة بادي كرنوي مركز كبعدي النجوى ما باهنين إنه بريوتنا ما باهنين حكى له درة أيضاً سداس دين لو كليه أو سداس أخرين ترى نوع عبر سنتهاي يا واحد أخري يا إن دولته قرر هير قلبها أي سد ياريان قيب تيكه لهايين خيرات كصومالي أو وهر يبطرلكو حكم ذا رويال شيل بي بي ذا الإنجليزكا Exxon of America كل هذا وحي سد يارين يان وحي كتر تم يان سد يهل لهاين شير كود لقدان إنه لقدان كترنا وحي نير وحي كتر تم يان and مركب حوية رجع بجبدي وحن كسر وايدين صار قابية حوية لعكتها وين عم بحنه وإن دت كسر ما لذا الله شاهو دين تان وبحنا إنا وأنا بحن كفنا مركا وحن قلنا قلنا إلا جبل عيدا لعكتي عيدا هيد أو World Bank وبحن هيد مركا نطادي الدين تودي بحنه بعد مدة تان Association كا هلين وحن كرا سو جدين لها دولة لها الدين تينا كله وكم تهاي تليان وكم دي هاي أيو أس كم تهاي أي كم تهاي فرنس أفريقيا كم تهاي دولة لها عرب تاع إنك تواصلنا أول حاجة مسج وانتاس وايدين وايدين وكبح. أنا جالس وما حصلت هاي شيء ما بشر ترى شيء حقتي صار بس حتى ده أنا إتنو مستمع ما إن هذا لكن أنا عبدان هنا وحبدا مسج بدن أي سمع شيء أرمى صومالي كسبس إن شاء الله إله سبحانه وتعالى نوح وبرينا بذلك الصومالي شيء دين تاس وفكر ما أنت ضلت بعدين بقول الفكرة أفضل هذا دلاله أما
قبل كيس أبو ضدك إسق سجل إنه كفكر سامالة أو بعض التعاد سامالة من قف جنت اسمان تقابل كله قدي لا أو كفكره مركب ما شاء الله إلى ميزان كذا إحنا لا وضر حتى نروح عن كلمة يرسين هنا بس طاق وإحنا إنه ما ذي مركب سير يصير إحنا ودي لا مدام خبير وأرمى سامالة فيها مكسوله بسات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد شيخ محمود بليل هذا أنا جا برزنتيشن موته موضوعي مو مهم سنة سرير با برزنتيشن في حسن ميسي والتاني دينا بريليانت برزنتيشن وهي حق أروف سنو سيستماتيكا هي مشكلة دا هي نالكو دارت وحكا خباشة دي سيدي لقية لاي أنا كي نوتا الله أنا وحكا قدر لها in relation to that دينكا qab kale oo maray sidii lagu cafinayo wixii oo dhan waa la yaqaan farsamadeed dawladda Soomaaliyeed iyo dawladaha hadda leh waxaan ka caawinaynaa Soomaaliya sidii looga cafin lahaa technically oo wax la mari karo anaga maxaa naga raa marka halka UK hal shay baa naga raa debt relief wuxuu ku jiraa ajendaha shirka ma qaan in laga saarin laakiin intaan ogahay waa ku jiraa مهم بونا كيا أساق إيه سكورة تيغا يعني أغو مهم سان إيه ديبو هاوين تبقالا سدح يوحي كالو الله سعود سدح أساعد نوسا مانيسا أناك محال راه مركا دولد دانا دا ويلا إمانيسا فكرة داس إنا عطسطو دالكا كان دين تاكولا إن لقعد في سوماليا دولد إنجريز كان ودا أم قلا سورة ديني شاكتي dowladda ingiriiska ayuu deyn ugu leeyahay deynkiina kala cad fiirta waa wax weyn waay waxa kale oo ogaataan deyn afinta shuruudaha kale markii laga tago waxa loo baahan yahay dal weyn oo miisaan leh oo IMF ku jiro oo super power oo world bank ku jiro oo la aamini karo inuu soo jeediyo garantor ka noqdo muhiim waay ingiriiska marka maadaama asagu wado garantor inuu noqdo pressure saar كرول كنا كم واي هاد عندك؟ ورقادن قايبيني نا مارت الشركة، استيد من تبان سمين كرنا، فورن أوفيس كان رايق نيجو، وجود بين كرنا، ونيجو دور كاس أكو بنان عيا، ما دام هوست كان درويا، وانا فرانتاي، وحن وادي لك محن كمان كرنا هاد وي وحن سكو جنبي، تو، بريشر كاس مهم واي، ووحن لين هاي عندك، أم جلاد عبد المسؤول يرناك مركي كودي هاي حقوق كل شيء إنه يري حلوان كلا دورتي وبران كلا جي أي الله ده هاي حد سيد الوجود ده تكو دورتي غلا يكو دورتي ما هي إني كو دوران معيد إنا شيء سماهن وبنتوا قفك أجنبي كا ساسة تكنيكال لقطة حد ويس بدلسا وفدي كيف يقول سيفل سوسايتي وي بحني سالسكيل dadka waxa la taabsay oo si afka ku gartaan afka iyo qanaanba wax loogu sheegay marka waa sameyn karna foreignka international development dfd labada brush ba saari karaan warqadan qori karna shirkan waa ku qaybinayna marka statement this is what we can do annaka inu xirantaa dawladdu support bay u tahay oo barnaamijku waa la imaanayaa shirka dadki uk diaspora somalia oo xog leena hadii ku biirso codkeeda fine waa waxan tari karno كو ما حنا كلو كتري كنا وعن تري كنا وح سكو حرم باجرة دين كان دين نجلع فيه سوماليا تقالك سكو يمركو كده عين أنتين أتون العقبة من باب بنوك تقطع لي أدونك مدة أنا كنا نقول لي إيش كده فتحنا لي بعتال لي أنا سكالي أنا وأنا كان كوكا يتصلي تيبا أنا جرح يري شو هذا تاس اللي راح نلفرو وعلي هذا frozen funds مرة بعد في كده أنا شو لعبنا عن يرين وقام مار مكرنو دينك هذا سورة شيء كذي تاسن دين لسيو واسكب بحنا كرنا تاس تاسن كوب بحنا هنا ولا فرو ما بسبلت شو هذا مركب دينك دين ديت ريليف يوم مار تي ريليس وفروزن فاندس إن لسكو حروة وأيده وين وده السودان بريشة روحهم كسر كروي دولت ده نذانا مركي هلك تماده لاش شغلي راه بعجيسته دين كلي حكوري جيني لعكتي حيرنا ده سوماليا
sidii loo furi lahaa haba dheeraata muddada we don't expect tomorrow in la furo laakiin in the long run in la furo lacagtaas either waa qodob kale oo dowladdan u sheegi karo barasa la saari karo tan saddexaad waxaa jira lacag dowladaha deeqda bixiya ay ugu talagaleen mashaariic soomaaliya laga waday lacagna waa wax meel ku yaalla adiga waxaad soo qaadi kartaa masal barreer dam 900 billion lacag ah ayaa loogu talagalay oo meel u taalay Paris Club bahaya waa 1 billion waa lacagtaas loogu talagalay barreer dam allocated way dowladdu way bixiyeen way taallaa waa possibility kale ayuu naqdi aan isheen mustaariix aan loo geli barre raadda lama shakiis ma bal lahayee samad gar walaac soomaali ay leedahay si xalaal lagu sii waana possibility marka aniga intaas aan ku soo koobi lahaa waxa kan waa laga shaqeyn karaa waana wax suuragal ah waa ma santiin aniga balan baan leeyahay way ka tagaya intaas inaan ku darsadaan oo mid halka waa ma santiin hadana waxaan ku soo dhaweynaa waa aadan horta u mahadcelinayaa walaalkeen Cabdi Cali Muuse iyo ragga barnaamijka la soo qaban qaabiyey oo juhdi badan geliyey anigu waxaan idhahdaa soomaalidu waa dad xun aan la yidhaah laakiin waa dad fiican aan idhahdaa waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxa waaye adduunka ma jiro qof inta is xalqaamo juhdi shaqo aan loo dirsan gelinaa isaga lacagtiisa isaga maxayd xooggiisa isaga waqtigiisa asaga iska gelin lahaa oo aanan cid kaloo ka dambeyso backup garaynayso ama cid lacag siinaysa aysan jirin laakiin soomaaliya laga helaa bis juhdiga alxamdulilah rabbil caalamiin inta sida fiican u isticmaashana way badan tahay maasha allah dad badana sida wanaagsan u isticmaala way jiraan kuwa si xun u isticmaalo oo hadda ummadana qoomiyad aan ahay qof xun laga weyn mayo laakiin inta badan juhdiga si fiican loo isticmaalo runtii arintan niman baa waxay wadaan barnaamij hadda ah inay mudaaharaad sameeyaan ay uga soo horjeedaan xuquuqul insaanka uga soo horjeedaan ayaa sameynaya marka nimankaas runtii mudaaharaadkooda anigu waxaan kula talin lahaaba maanta in sidan oo kale ay dadka intay isugu yeeraan si qoraal ah ay u gudbiyaan oo ka biisfulsan kana fiican daraa inta qaylisa aad meel istaagtaruddu waxaa ka qiimo badan inaad waxa aragto intaad fariisato aad qoraal ku gudbisato oo dadkaaga intaa isugu yeerto aad isla garataan runtii marka aada iyo aad ayaan shaqadan ballaaran aan uga mahadcelinaya wax aan boosabi lahaynna ma jiraan wax kasta oo lagu dhaqaaqa waxay u baahan yihiin waqti iyo maxay ahayday commitment in qofku uu daba joogo wixii way hirgalayaan saar aaminsana marka insha allah arrintan way hirgalaysaa qodobka labaad wuxuu yahay bismillaahir rahmaan rahiim qodobka labaad wuxuu yahay Soomaaliya waa burburtay habeen dhaweeyto TV-ga maraan joognay waxaa aada uga hadlay Ambassador Cali Fiqi ayaa wax laga weydiiyey lacagtan hadda Soomaaliya lagu leeyahay oo deynta ah runtiis aada uga hadlay mushkiladda ugu weyn ee haysatana oo qof kasta u cadeynaya waxay tahay waa shuruudaha ka bixi karina qoorta lagu gelina waxaa lagu leeyahay shuruudaha kasoo baxa lacag deynta waa ka dhaafayna boqol sano hadda kadib haddaad ka shaqeyso shuruudahan ma dhamayn kartid ma soo buuxin kartid waa loog yahay inaad buuxin karin marka markasta waxaad ku jiraysaa shuruudii soo buuxi iyo deyntii ma lagaa dhaafayo ilaa shuruuday keento aniga waxaan aaminsanahay marka fikirka ah xaqiiqatan oo Sureer iyo Cabdi Cali iyo Ambassadorkii hadda halkan kacay Axmed way ka dhawaajiyeen oo ah dowladda Ingiriiska in la barashar gareen annaga halkan joognaa British aan nahay badankeen aswar British aan haysanaa waddanka xuquuqan ku leenahay doorashaan codaan dhiibnaa hadda soomaalidu alxamdulilah rabbil caalamiin muddo waa kacayn waa codayaan inta badan anaga xisbigan ka tirsanahay hadda uun lacag bixiyaa every month oo member ka ahay dad badanna xisbiyo badan ay member ka yihiin marka haddii qof walba uu barashar gareeyo MB-ga xaafadiisa laba MB saddex MB oo joogta hadduu kuwaas keliya barashar gareeyo oo u tago yiraahdo maxay ahayday iyagoo isku duuban ay dhahaan waxaan rabnaa dowladda Ingiriiska waxaan inaga qabatay su'aal aan nahay inaga caawiso
aan xafadeena waxa jirto laba gabdhooda waxay ka yihiin MPO ee Simul Hoto iyo waxa la kala yiraahdaa ee gabadha kale Ruth Cabri gabadha la yiraahdaa labadooda runtii dadka soo saaray waxay u badan yihiin soo qaray xaqiiqatan hadda markii la yiri hala campaign garayo hala ordo Soomaalidu ku soo noqdeen warar ma codkeenii ka baahanay waxaan rabnaa inaan la shaqeeyaan een waa inaad marka wax uga bedelataa adiga oo tiraahdaa anigana sidan iyo sidan in la ii qabtaan rabaa Soomaaliyaan ahay waddankaygii dhibaatadan haysato waxaan rabaa codkaygii inaan saan ku bedesho runtii way waa diyaar u yihiin een maxay ahayday badanaa markaad tiraahdo haddan gabadha aad u furcan sima mar hoota la dhaa waa hindiyad asalkeedu laakiin gabadha aad u fiican waa runtii haddaan hadda text message u qoro isla markuu isu jawaabaysaa agoonisiyo hadaa raad waxay leedahay haddaan is arag diyaar ma ahay daaminis waxay yeelayo waxay ogtahay inaan cod badan oo Soomaaliye aan hayno wan meesha ugu badan ku leenahay marka saa darteed waxaan aaminsanahay aniga hadii horta koow MP-yada laga bilaabo waa wax aad u shaqeyn karo waddankaana sidiisaba Soomaaliya hadaana waxaa muhiim inaan fahanno waddankan codaa shaqeeyo tourism hadii ogtahay in codkaaga ay hataa 2% ama 1% ay ka helayso wax kastoo tiraahdo way sameynaysaa codkaas ugu darnaa iyo wax kasta marka taas aan barashar gareyno wuxuu aan saarna qaba dawladda ingiriiska aan saar midan walaalkay uu ka hadlay ee ah ee dadka Soomaaliyeed ee kala ordaayo ee qof walba uu dawladda ingiriiska isagu tooskiisa u xiriirayo in la isu keeno la mideeyo oo qofkii waxa qabanayaa la yiraahdo thank you very much shaqadaanu haysa shaqadaanu kan waxa qabanayaa la yiraahdo inuu naga fariisto waad wareerisay umadeen waa wax fiican burburkana qabsadayna qayb ka tahay runtii aniga arintaas experience aad u badan aan u leeyahay en waxa jiro inaan saaxiibannaa haddii ka hor wax sameyn jiray every morning for office ku tigi jiray subax kasta waag markuu bariyo shaqal ma qaba jirimo Soomaali u jiraa su'aal u shaqatay juhdigii oo halka guwaayay xaq u geliyay Cabdulla Rabbil Caalamiin haa faraxsana laakiin waxa ka wada dad saasaa jiro oo juudiga stradan uu ku jiro laakiin waxaan la ogeyn waxa soo kordhiyeen su'aashu sidoo ma taas waa qofka soo xaqsta markuu kala wuxuu soo kordhiyey asaga laftigiisa laga yaabo inuu is ogeyn inuu meeshi juudi iyo waqti gelinayo laakiin uusan wax faa'iido ku haynin hadii la saxo markuu leeyahay war jidkaana ku fiican mar nin fiican taa shaqo haayo ka shaqeyn leeyahay is very important marka arintaas runtii waa aaminsanahay waa la sukeyni kara dadka Soomaaliyeed dad private issue ayagu u gooni oo haysto oo watana way jiraan dad guud laakiin waxay u badan yihiin dadkani dad wax guud dan guudna ka shaqeeyaan rabo maanta haddii tiraa waxaan u baahanahay Soomaali diaspora shaqada di sheega dawladda Ingiriiska maanta haddii tiraa waxaan u baahanahay Soomaali diaspora waa inay markay ugu yaraato 20 group aan la xiriirtaa there is no one somali diaspora mujur hada shira jiro bashka dhacayo 10ka bisha dhacay waa maxay ahaydi waa diaspora and civil society shirkaas en diaspora loo qaban qaabi somalida halkan joogto badan xitaa waxa kuma ugu qarkood diaspora mareenka ka imaanay saymanis haymana ku ka imaanay europe haymana ku adduunka dhan ka imaanay diasporada sidee wax ugu kordhin kartaa wadankooda ama wax ugu qaban kartaa waa wax looga hadlay kulliin qof oo qinsan jirna laga yaabo ama dad doona Soomaaliye aysan ogeyn laga yaabo kuwa tagay xitaa meesha oo maalin kasta u kala tago inaysan warkaayna laga yaabo marka markaad weydiisana waxa laga yaabaa in ku yiraahdo dawladda Soomaaliya qaban qaadanayso dawladda Soomaaliya diaspora qaban qaadadeeda diaspora iska leh yes dawladda Soomaaliya qayb ku yeelan kartaa waa dawladda Soomaaliya laakiin qaybta ugu badan waxa iska leh diasporada halkan joogto laakiin yaa laga arkay arintaas yaa sameeyay qaladkaas diasporada sameeyay anaga sameeyay hadaan anaga isku duubanahay oon hal midnahay oon shan qofood ama afar qofood ama toban qofood ama shan qofood ka dhiga daarabta aan leenahay intaan oo qofood aan matalayso maanta cid kale waxba lama weydiiyeen iyaga wax la weydiin lahaa taas marka arin waxaan aaminsanahay waqti dheer ay qaadanaysaa laakiin waa in la qabto la sameeyaa waxa ay saaray community-yasha oo shaqooyinka joogtada qabto oo u shaqeeyo waxay ahayd jaaliyadu shaqeeyo waxaan qabaa community-yashaas iyo kuwan danta guud ka shaqeynayo in la kala saaro
iskudhac inta badan wuxuu ka yimaadaa arrinkaas street away marka qof la doorto oo la yiraahdo qofkan communitygan u dooranay inuu noo matalo qofka communityga haysto oo maxay ahayd waraaqaha dadka u qorqoro oo maalin kasta ka shaqeeya wuxuu aaminaa in asaga fanki u hirlaa iyo wixii u hirlaa oo kor istaagaya qofkan street away maskaxdiisa ku soo dhacayso maalinkaas uu dagaal bilaabo marka sidoo qofkan uga hortegi lahaa oo u dhihi lahaa la joojiyo dadkaan la ka joojiyo marka taas si looga hortago ani waxay la tahay my experience in la kala saaro oo la yiraahdo diasporada dadka u shaqeynayo shaqada ugu haayo sidooday ugu shaqeynaan barnaamijkan wixii talaab ay ka dhiiban karaan laakiin dadka noqonaayo oo jaaliyadda u noqonaayo guud ahaan danta guud ka shaqeynayo inay noqdaan dad gooni mid kale waxaan idiin sheegaa hadda xafladan qabanqaabinaya xafladii madaxweynaha noo imaanayo insha allah waan rajaynay kulligeen aan soo wada dhaweyn doono jaaliyado badan oo waxa jiro kala waxoogaa si isaga soo horjeedo oo qaybo qaybo kala ah oo kulligoodna qayb kasta ay leedahay waxaan ahay jaaliyadda guud ee soomaaliya ayaan matalaa UK soomaaliyada UK ayaan matala runtii kuwa walba markaan iri maxay ahayd waxaan rabnaa kulligeen inaan wada shaqeyno idin yeero oo aan arrintaa ka wada shaqeyno qof walba waa diyaar nin dhahaya hebel aniga la shaqeeya ma rabo ma jiro wuxuu diyaar u yahay kana soo gudoomiya jaalada sheeganayo asada gudoomiya jaalada shaqeena labaduba inay kula shaqeeyaan diyaar u yihiin ay isla shaqeeyaan weliba dara maxaa diidaya marka laysku daro la yihahdo hal xabaa tiiru hal guddi laga dhigo oo hal guddi loo sameeyo amaal maamun amaal nidaam loo sameeyo wax diidaa ma laha ilaa yaaba soo gol yihin isma diidana mogto laba madaxweyne dara baan ka dhigno waagii soomaaliya waagii warlorka uu jiray raallaado ku dheeraadeen ayaa waxa dhacday maqaalan qoray marka maqaalkaas wuxuu ahaa xamra waxaa karaystay afar woolor oo ninba meel degan yahay mogto waddankuna ayagu waddanka dhan ayagu hostage ugu jiray marka nin kasto wuxuu raalli ku yahay hal isbaaraha uu meel dhigtay oo 20,000 iyo wax yaroo macnaha ay kasoo galaan askaraa dusha u saaran baabuurkiisu boor iyo qab iyo qac iyo jid wuxuu mara rafa xabadaha lagu soo rido laba askari iyo kor u saarana ka dhimanayso kuwa kale u dila taasoo ka doortay noloshiiba ma ogtahay marka anigu waxaan idhi war nimankaani haddii aysan xitaa ogolayn inuu hal nin madaxweyne noqdo ninba sanad ha noqdo madaxweyne waa isla ogolaadaan nolosha nolol ka wanaagsan ayay heli lahayd la sukeeyo marka taas macnaheedu waxaan ula jeedaa marka xitaa wax kastoo la sameeyo hal anugu waa la heli karaan aminsana laakiin arrintaa runtii uu cabdicali u istaagay waxaan leeyahay ka caajisin waa la isku dayaa dad badan ay kaa niijibiyaan waa la isku dayaa in lagu yiraahdo waxaan iyo maxay ahayd ma soconayso sheekadaa naga dhaaf tan maxay ahayd oo lacagtan maxay ahayd inala ku leeyaho deynta iyadana haddii la helo dad soomaaliyaho u istaagan waa run luqada yaqaanaa nimankan ingiriisku haddii luqadooda lagula hadlo oo la yihahdo waxaan anaga haddaa noo qabanaysaan ede codkeen idi siimayn xisbi conservativeka soomaa ahaa waxaan la hadlayno ah haddaa saa noo samayn waysaan codkeenu leebarkaas siinaynaa haddii leebarkan la hadlaynaa leebarka hadduu yihahdo waxaan ma noo qabanayna dee conservativekan siinaynaa adaa lagu kala baryaya lagu kala imaanaya lagu leeyaha wixii waa idin qabanay aniga waxaan aaminsanahay dowladda soomaaliya hadda oon xooga saarayn wala dowladda waxaa qabato annaga ka awood badan waddankaa markay noqoto annaga ka baawar badan aniga markaan tago maxay ahayd foreign officeka iyo markuu tago nin wasiir oo soomaaliya ka yimid anaa baawar badan because aniga codkiiaan haystaa kaas ninkaas cod ma haysay saa darteed marka walaalayaalow muhiimka waxaan kusoo koobayaa aniga wax kastoo la sameeyo waa la qaban karaa yaan laga daalin hal dhaqano soomaaliya aa jiro aan idiin sheegayaa runtii aan very experience u ah aniga waxaan ahay dadka aad commitmenting ugu fiican waxaanan qaban haddaan iraahdo kun hadda iga hortama xataa waa socona shaqul kuma leh soomaalidu hal dhaqanay leedahay waxaan idhi aniga haddii malag loo keeno ha xukuma la yihaha soomaali waxbay ka sheegayaan waa kirtas garaynaa waxay leeyihiin annaga maya qofkan maaha kii kale mid kala noqo soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin waxa waaye waxa wanaagsanoo socdo adduunka ugana sadaa u keenta waxay isku dayaan inay dhinaca kaa duleeliyaan ay bajiyaan laakiin maalintay baji waayaan kulligooda ku daba kacayaan taas marka cabdicali iyo gruubkiisan kula dardaarmayaa shirkan hadda inta aan ku qabanay waxaan samayn doonaa communique yar baan kaga saarayna qof kasta hadduu emailkiisa keeno communiquegaas waan la wadaagaynaa laba qodob baynu ka hadalna maanta gabadhii itiri you get me there
when I get back to you waxaan rajaynayaa liiska dadka shirka qabgariyay inaan siiso haddii aan siiso waxaan aad u jeclaan lahaa inaga oo dhan inaan la hadalno aan dhana walaal waa ku barayna come on brief us maxaad soo ogaatay warqadda invitation ma ku qornay ha kaal safaaradda Saudiiga nolol tag anagoo 80 qurur ah oo Soomaali ah waxa tiraa Saudiiga maanta abaal naga soo deynta naga dhaaf please safaarada hadna aan u yeerno ana shirkiyan joogay deynta waa dhaafayna waa tiraa maxaa u dhaaf washin please safaarada hadna aan u yeerno aan dhahno Soomaali civil society baan nahay dadkii wadanka hoggaaminayaan nahay ingiriiska xubin kala saaro communicate shirkan ka soo baxay shirka aan geyno ama abdu umar hay noo qaado ama hadii kale kuwa kale liiska hadaan la mid aan u dhiibayno hadii kale meesha horta aan tagna ka qaybin hata laakiin laba qodob aan ku qorno we want true engagement with the government engagement with society ina idin la hadalnaa rabna ina idin la xidhiidhnaa rabna waxaan u baahanahay in ajendaha deynta waxaan qabaa inaga brush saari karnaa I already started waxaan bilaabay already in a subscription ku sameeyo any communicate any news oo ka soo baxa IMF iyo World Bank iyo in a subscription sameeyaan bilaab already I already send it to Twitter to the IMF boss and the World Bank boss asking him Somali civil society wa shirayo waxay ka shiri doonaan deynta bayle waa u diray dr bayle waa u diray shirka meeshan ka socda waa muhiim ku yahay in ogaado waxaan rabnaa inta anaga strategies gareyno community ma aha inaga gabadhan urur beelada ninkan urur buliya ninkan meel masuul ka yahay meel masuul ka tahay inta strategies gareyno aan dhahno intaana qof waxa ku saxayaan iyo kuwa kale oo badan ayaa waxay doonayaan safaaradaha wadanka jooga inay la shiraan intii markaas sureer ay istaagtay formal diplomat baanahay ama Ahmed Siiq uu istaagay ama ay istaagtay community leader baanahay yaa abaal la gashanaya history will record this communicate waxa in dhahayna wadankiin u geeya this is very important for us barashka aynaan ka deynin jaraa'idka aan isticmaalno waa inaan fahannaa xataa wadankan jaraa'idka jira key sympathetic ino ah our issues iyo kuwa nacbo inaan ogaanno therefore shirkan oo kale hadaan qof aan ognahay inuu na jecel yahay ama MB aan ognahay inuu jecel yahay uu iman karo aan u yeerno laakiin waxaan qabaa labada qodob meeshan isugu nin waxa way shirkan hadda dhacaya foreign office wala otherwise inna cidna ka yeelin cidaan doonaan gacanta ku soo baxsanina shirkasta geysanina ma aha cidan anaga rabno way if you don't like that tough hadii aadan jecelayn anaga nala shaqaysi tough adaa shaqadaada weynish we complain about you every day on the foreign complaint system every day ma aha inaan nabcay qofka soomaaliga tagiyo may qofka soomaaliga aniga hayla fariisto anuu ii matala waa inuu dhaha walaal meeshan ku aadaya waa wax sax waay communicategas waa in la qaybsanaynaa waa diyaarinaynaa waxaan rajaynayaa bayle inaan la kulanno if you guys willing to come hadaan arrange gareyno inaan la kulanno anaan dhageyso lacag kama rabno jaga kama rabno maya kama rabno boos kama rabno pressure baan bilaabaynaa haddii dowlad intaan la fariisano ama dowlado badan safaaradood aan dhahno deynta naga dhaafo oo ay dhahan who are you oo aan dhahno darbeyle weydiiye finance minister weydiiye oo intay wacaan u dhaho by the way group kula fadhiya waxay wadaan waa ogna waa fiicanta recognition ma aha anay shaqa imuu siinin magac imuu yeelin agaasima igama u dhigin lacag imuu siinin laakiin intaas kaliya u kaalmay ana ma fariisanayo aniga waxaan bilaabay markaa warqad inaan qorno aan isku saxiixino wax ka dhan kale malin anaga warqad aan ku qorno aan isku saxiixino aan dhahno wax intaas oo qof baanahay intaas oo urur baan leenahay civil society baana please dowladda ingiriiska sida hadda aan ku dhahno shirka markuu bilaabanayo sidaa aan ku dhahno communicatega aan geyno aan sidaa ku dhahan labada qodob dadkaana we have to see them gabadha waa u sheegay waxaan ku yiri dadkan waa inaan la fariisanaa dadka shirka aad geysay waa inaan la fariisanaa accountable anaga inoo yihiin waa true way yeeli doontaa way la fariisan doonaa markay noo yimaadaan waa inaan dhahna feedback na siiya xagee kaloo aadaysaan are you gonna go to Germany yes okay good waa fiicantihin nan fiican baa tihiin laakiin su-aalaha noo qaada please hadday diidaan televishinkana la jooga intaana usoo bandhigay waalahan waa diideen wadkan we do we don't know markaa waa ka tisanayna markaas amaasintin aad baa maasintin ilmaha hadda dhalanaya ilmaha eeyada u noqon doonaan yacni maxaa la dhahaa bay arrintan effect garanaysaa
ان واحد كيف فكرت حقيقه واحد هذا وين هذا سيم تايم قف صوماليه او انت ارن اسكو خلقامه هدانا اسو ان مغعي منصب كرادينين ايدنا وا يونيك بين نغوت هي ارنتاني فيري يونيك بين نغوت حقيقتي مركا وان كاغه ما علينا ميد كلمه مانتي ان انا قفنا ايمان ان صومالي كدي نكون حقيقتي او باهنين وا او باهنين بيج تايم بس والله سي اد بان او باهنين سبت حتى هي waxaan ku leeyahay marka arintan inaad si weynaysid oo aad dad badan ugu yeertid oo aad si xoojisid si aad iyo aad sababtu xitaay wax aqli ah oo tan oo kale ah oo Soomaaliya danteed iyo maslaxadeeda wali meel looga hadlayo maanan arkin so waxaad sameynaysaa something Soomaaliya dhexdeeda unique ah ana waxaan ku dhihi lahaa arintan xooji oo Soomaali badan isugu yeer oo dadka hada arinta Israel ka sheekeynaysa yaani waxay u noqoto surprise wallahi surprise laana horo uma maqal ma arkin marka in arintan dadka laga dhaadhiciyo laana bil aadanka inaad insidekiisa investigation oo asagu wax fahmo wax ka soo ka fiican tahay even cadawnimo iyo sheydaanimadu ku waday wadabkaaga cilinaya haduu at least wax fahamsan yahay marka arintan waxaan ku leeyahay yani xooji dad badan isugu yeer arintan ka dhaadhiciya yani waxaan heli karnaa wax badan oo maxaa la sheegno naga maqnaa inaad waxaanan insha Allah assalamu alaykum bismillaah alhamdulillah horta mahad kood iyo labaad ba rabbiga subhanahu wa ta'ala iskale marka xigtana waxaan u maadeenayna walaalkeen dadaalay inuu danta umada u qaco anigu si gaar ah u qaanaa marka taskiib badan hadda ka dhigay waxa la leeyahay saaxiibkiisu ahay marka laakiin nin localka wax badan ka qabta waay marka aadankaaga mad celinaya in la bilaabo arintan horta Soomaali waxay tiraahdaa war la helay tala la helay waxa harta dhibkana haysta in la ogaado ayaa waxa ka muhiimsan wax walba horta hadda anagu qof kasta oo geesay ka timaada mid kale aanu fikiran qaba jirba oo sidoo dhanba yaan qof tuugin anaga isku filan Soomaalidaana dad isku filanahay waxaan dilay oo na wareershay oo na baabashay waxa waaye aan wax tuugno aan waxyaalna war 5 million iska dhiibayna anaga iska dhiibayna interest ka kaliya naga joojiyaan ka dood kacsanayna laakiin waxaan la karaa anaga waxaan la karaa inaan fikirkan oo kale aan bilaawno anagu aan ka hadan la danteena yaan nolol sheegid danteena anaga dawladdeena waxa kacsanayna maanta waxaan aaminsanaa dawlad dhalinyaraha joogto oo aad waxna fahmayso xaqiiqdana aragtay oo banaanka timid waqtiga marka waxaan la markaa marka runta arko waxba u baxo marka waxaan aniga ila taa fikirka maadaama xukuumadda ay imaanayso anaga waxaan qabanaynaa dhan waxba kama jiraan noqonaysa hadii aan xukuumaddeena garabkeeda wax kale ka marabno sida walaalkeen sheegay waaye xoolo ka marabno dowladnimo ka marabno xafiiskan lacagta laga dhiibay ninkan jeebkiisu ka dhiibay anaga waxaan anaga jeebkeena ka dhiibanayna anaga iscasuumayno walaalkeen naga maqanna waa doonanaynaa laakiin horta aan isla qaadana fikirka ah ina anagu si kalsoonahay oo aan wax tiri karno waxaan maleynaa 4 weeks gudahood ama 6 weeks gudahood aan waxaan ku aroorinay 64 kun oo baan oo awaarihi waa sunnimada waa dad jiraan nahay war dadkeena waa leenahay maxaa sameynaa yiri waa sunnimid waxaan briis aan gadno warshaha aan wareejino war aan wax waxayno aan kaarar waxayno waa sunnimid rag kalena u maqnaa magaalo kale wax ka aruuriya u tagnay warreeba wax dangaar ma leedii maya anagu dangaar ma leedii kale abaarta isla geynay raas casar ilaa raas kambooniya gaarnay si oo simbol aan u gaarnay linking aan wada haynaa maanta haddana dadku transparency ay raawal cawa ku siinayaan dadka wayna dhiibayaan Soomaalidan dad deeqsi waay ana wax ka jirshay fundraising ka dhex sameeyo wallahi deeqsi waay laakiin ha ku aaminaan inay ku aaminaan shardi ya waxna ku soo celi waxna ku soo shutus ya anaga waxa sameeynay fikirkana ka raalay asalkeeda wuxuu keenay whatsapp ka ina maartahay qofta markii lacagta aan dirno waxaan ka qaaday xafiiskan 150 kun dollar aan ka qaaday soo sawir duuban oo hadlay mashaallah dukaanka u taga wuxuu leeyahay war 150 kun dollar aan wadaay meeqa loo raashinay igoysa ha lacagta waxaan dhahanay adiga magaca hebel hebel mataa ha mushaar inta sanoo shaqeeyay maxaa kugu filan anaga xuseenayno oo ku ogolnaa lacagta xamaaliga la bax mushaarkaada la bax shidaalka la bax tabashin waxay ku baxday taxi saasay ku baxday na tusi happy aan kunahay we are more than happy okay ha local dukaanka u tago localka wuxuu yiri waxaan rabaa intaas lacag ah haystaa meeqa raashin iyo gooni calculation waa duubo haya calculation la sameey waxaan leeyahay intaas aan leedahay baawarka xamaaliga u tagay baaqan baawarkan meeqa ay u qaaday alaabtan oo meesha si uu geeyay intaas waa qaaday meesha uu geeyay intii la sameeyay whatsapp ka soo galinay dhaban oo ajaanib aan u direen dhaane war dhibaatadan ay haysatay sanaynaa sabaynina waxaan noo soo shubeen 30 kun oo ganiin noo soo shubeen
shirkeena waa dhameysanayna, waa xirinaynaa, yaynaan kala harin. Emailkaas ayaan ku soo dirayaa communiqueega shirka la geyn doono. Qof kastoo urur hayaana ha ii soo diro emailkaas. Dadka ururada ku qoro dhan waa u dira qof kasto idinka mid u dira. Waxaan dhahayaa sagalay ururkaaga haddaad wax uga baahan tahay meelta Kings nin jooga urur la bliis weydiiso, waa information sharing muhiim waay in dadku information share garayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si fiican baan isu kiin barayaa. 1997 ayaan habeen soo kacay, waan weysaystay, kitaab baan soo qaatay, xaaskiya keliya la joogtay. Waxaan ku dhaartay weligay intaan noolahay shay aan ogahay ama qof Soomaali ah ama dad Soomaali in wax lagu yeelayo inaan weligay ka qayb qaadan. Qof khasbi ma leh wallaahi, hadda emotional baan ahay, weligay ma samaynayo. 10 million haddaa ii keentay oo tiraahdid qof Soomaaliya magaciisa wax ku hadlay ma yeelay ama dad Soomaaliya, haddii la ii hoosgeliyo la khayaana gooni waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad loo mahadsantay.